wacan oo wanaagsan dhamaan walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada ayaan idin leenahay waxaan si kooban isku dul taagaynaa heestii waayo waayo oo sharma boy uu soo saaray heestan sidii la filayay maahin si ka duwan ayay noqotay saacad gudaheed dad ka badan boqol iyo afartan kun oo qof ayaa daawaday tigtokii ayay qabsatay heestan waa tii uu soo dhigay maalmo ka hor cominsunkeeda waxaana heestan waayo waayo cominsunka markaan dib ugu laaban ay ahayd isaga oo meel cidlo taagan isagoo buuro dhex jooga isagoo meel la taagan oo keliya ayuu soo dhigay sharma laakiin xaalka wuu ka duwanaa taas fanaan kaynaan oo aan ognahay calankeena jamhuuriyadda federaalka soomaaliya meeshii uu geeyey adduunkoo dhanba inuu ka ruxay ayaa heestan lasoo qaaday heesta waayowaayo kaynan kaynan kaynaan hadaad taqaanaan haddii kaleba waa ninkii calankeena jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee bluga ee quruxda badan ka taagay meelo badan tusaale koonfur africa koobkii adduunka labada kun iyo tobankii halkaas ayuu ka ruxay calankii dowlado badan ayaa waxay ku dheheen calankeena qaado lacag intertid sheego wuu diiday waa nin wadaninimada soomaalinimada isjacaylka ay ku weyn tahay hadaba kaynaan iyo sharma oo ishelay maxaad ka filan kartaa kaynaan horta wuxuu ku qaaday beejkiisa engilish wuxuuna engilishkaas u muuqdaa inuu yahay mid ka turjumaya dhiiragelin heesta dhanba waayo waayo waa dhiiragelin qaybta sharma afka soomaaliga uu ku heesayo waxaa eryadiisa ka mid ah waayo waayo qofkii waaya ujoogga ahaa inaad mar walba u tagto oo aad wax ka qaadato murtimo weynayo wuu ku dhiiragelinayaa inaad horay u socoto dhibaataday kusoo martay inaadan dib u eegin in mar walba aad noqoto qof hamileh waawa ms marka ee, sharma scoorka uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale kuwa caadiga hees u qaada ha noqdaan kuwa rabrs hanoqdaanwaxay tahay hees uu soo saaray oo hid aan noqon ma jirtosilaa iminka sambyaaday oo hid aan noqon ma jirto maxay ku dhacday marka talantiga ayaa qofka u keenaya heesahaas in hid unoqdaan aniga talntaleyaa adig lntad ledaha laakin qof aan talant lahayn hadii meesha uu joogo afar qofo ilma adediis daninka somaaliweyn dhia wdata marka heesta waayo waayo qaabka e, loo qaaday ereyada ku jira waqtiga lagu bixiyey muisiga iyo kaynaan oo la qaadayo waxay walaac ku abuuraysaa dad badan oo isdhahayay sharma wuxuu ka baxay qadka idinka ayaa is soo saari doona sharmihii aad ogeedeen ma ahan sharma fanki wuuka mashqula ganacsi ayuu kmasqula heestan waayo waayo durbadiiba ajaanib iyo soomaaliba reactonn ayaa laga bixiyey waxaaba dadku ay qaadan waayeen warsey ku kulmeen sharma booy oo hadda fanka soo galay iyo kaynaan oo labada kun iyo sagaalkii labada kun iyo tobankii heesaay waana rabar ugowd kaynaan heestan calanka uu qaadayo ee koonfur africa laga qaaday ee brazil laga qaaday ee meelo badan laga qaaday waa ninka ku dhiiraday in jamhuuriyadda federaalk soomaalia inuu ka dhashay uu ku faraxsan yahay dad badan ay ahaan lahaayeen lacagay dhaasiisan lahaayen ama britaina qaadan laayen calankood ama maraykana qaadan lahaayn ama wax kaloo lamid ah ayy qaadan lahaayn hada marka waxaamuuqanysa in markaasi aad iyo aad isha loogu hayo sharmaalka cabdinaasir sharmaboy oo hadda zambia ku sugan weli wuxuu leeyahay anigu dhabaha laybane heesa badan ayuu soo wadaa heesihiisana hadda wfahmayba cominson wax yaru meesha soo geliyaa dadku xslam talo hestan jacayl mia ao naceyb mia tao weerar ma aoweerar celis mia laakiin waxdhanba ada waxa kusoo biyashubteen in markaasi ay muujinayaan in sharmarke uu sii tallaabsanayo sharmarke haduu swa xiliga mesaas loga hadlana barto haduu engilishkiisa sii xoojiyo qof u istaagaya malaha waa iskoor kale oo cajiib ah oo heesta waayo waayo ayna darensiisay waa iskoor kale oo lama taabtaan ah oo heesta waayowaayo ay dareensiinayso guud ahaanba qof walba oofaniska sharma ka mid a qof walbaa oo ka mid a dadka fankiisa aan ku qanacsaneyna dib usoo jeedinaysa kaynaan oo fanaan culus ah iyo sharma oo fanaan culus ah ma heestan bis ayay ku ekaan doonaan mise heeso kale ayay soo wadaan aniga aragtideeda waxaan qabaa halkan hees inaysan ahaan doonin heeso kalena ay soo wadaan kuwa wadan inay noqdaana suuragal ah kuwa jacayl inay noqdaan suuragal ah kuwa kaloo guubaaba inay noqdaan suuragal ah heestan ereyada ku jira haddii aan dib ugu laabano sharma wuxuu leeyahay qofka cadowgaaga isaga sheegin sirtaada wuu ku sihri karaa waa lagu ilaysan karaa waarun wixii adiga riyo ad leedahay riyadaada inay gaar ku noqoto wixii adigoo sameeyey un in lagu arko waa wax aad u wanaagsan oo riyooyinka in la sheegsheego maba wanaagsanaba sidoo kale waxaa aad iyo aad micnaha dadka ay u hadal hayaan ereyada qaar ee ku jira inay yihiin erayo weerar celis ah caruur badan oo cayayaan ah oo sharma la tartamayy ama isku dayay inala tartamaan ayuu si dadban ugu jawaabay owuxuu yiri waxaa mar walba haboon inaad horay usocoto inaadan dib eegin dadka dhinacyada a hadla inaadan fiirin waa inaad horey usocotaa sarmabo waba lagama qaban karo sharma boy iyo kaynan waxay ruuxeen mar kale masraxiyada guud ahaanba fanka soomaaliyeed waa masraxiyada guud ahaanba fanka soomaaliyeed taariikh noocan oo kale a lama hayo sharma hadiiba intan uu keenay maxaa kalo uu ku maqan yahay isha ayaan ku wada haynaa dadka marka aragtiyadooda ka dhiibanaya heystan ama reactionada ka bixinaya intooda badan waxay isku raaceen Him, so so in waxaan aan la dhayalsan karin in cimaamadiisa aan la haysan karin in cimaamada in lagu tuuro ay tahay ninka odayga ah adigu sidee ayaad u aragtaa heestan makaa gadan tahay heestan anagoo tii ahayd ninkii zambianka uu la qaaday anaga dhanba naga qoslisay la yaaban ayuu tanna kusoo daray sharmaboy marka heestan ee ninka ah doby uu la qaaday ayaa baraha bulshada qabsatay gaar ahaan tictok adaaggasho dadka ugu badan reaction ayay ka sameynayeen tan ayaa nagula daray waxaana markaasi mar kale dib usoo laabtay masraxiyadii sharma heestan waa dhiirigelin haddii aad dhegaysatayna dhiirigelin fara badan ayaad ka helaysaa adiga dareenkaaga halkan hoose inoogu reeb qaybta commentga sharma tim hadii aad kamid taay sama an adii aadkamid tahay sii sheergara muuqaala lie saar qeybta omentga fikirkaaga inagu reeb aad baan ugu faraxsannahay mar walba soo booqashadaa janaalkeena soo booqanayso reashano kaloo aad u cajiib ayaan kuusoo gudbin doonaa hadiyo goorba ku xirnow guuxa wararka tube ayaan ku leeyahay asxaabtaadana muuqaalada lasii wadaag si iyaguna fikradahooda saliimka a had iyo goorba ay inoogu soo gudbiyaan muuqaalkan kanxiga intaanku kulmi doonwaaa idinka tagenaa sida iyo nabadgelyo